haddaba safarkiisaasi ayaa waxaa la filayaa in carqalada ka dhacay. Wararkaanu helayna waxaa ka mid ah in calama awdal isteed lagu dhex sameynayo magaaladii Buurama, taasi oo la doonayo in loo dhex raaciyo oo calanka soomaaliya la qaato, kadibna ay isku dhacaan booliiska iyo welibana dadkaasi halkaasi, ama mudaaraadkaasi ama soo dhaweyntaasi isu bedesho rabshado. Haddaba maqaal uu qoray Maxamed Abiib baan idiin soo diin doonaa iyo xogihiisa, isaguo ku caddeeyay in xaaladiisa laftiisu khatar geli karto, booliska jamhuuriyadda Soomaalilandna ay aad u ilaaliyaan. Xildhibaan Maxamed Abiib waad ogeydeen baryahan xaalad aad u adag inay ka jirto isaga iyo xeer ilaalinta, isaga oo dembigii lagu soo oogeeyey ninkaa Maxamed Abiib ka galgalanayo, marba meel u boodayo, mar shir guddoonka cadbaaraynayo, isagoo madaxweynihii qaranka ku tilmaamay dib jir, nin nolosha ku fashilmay, kunshay. Maxamed Abiib isagoo caatifadii dadka sii kicinaya, baarlamaanka 13 xildhibaan ee kasoo jeeday gobolka Awdal ay isla go'aansadeen inay iyaguna ka baxaan shir guddoonkii ay fadeexadeeyeen, sidoo kale reer laascaanood ama dhulbahantii ay dusha kala qoreen haddana dagaal kale, iyagoo ku tilmaamay dadaan joogno 4 qof mateleen. Waxyaabahaasoo dhan ayaa haddaba markii ayaa waxa lasoo qabanqaabiyay barnaamij magaalada Buurame lagu soo dhaweynayo Maxamed Abiib. Isna wuxuu yidhi sabtidan tagayaa, iyadoon soo dhaweyn ma soo bixin buu yidhi, sabtidan tagayaa dadkaygaan lasoo tashanay. Waa maxay su-aasha aan idin weydiiyey, waa maxay waxa lagala soo tashanay darku? Maxamed Abiib waa xildhibaan kasoo baxay Awdal, waana xildhibaan reer Soomaalilandna, Soomaalilandoo dhan buu matalaa. Waa maxay isagoo shir guddoonkii xeerarkii dalka gacanta ku haya inuu xeerarkii dumiyo? Waa maxay wada tashiga uu lasoo sameynaya halkaasi? Arintaa farbaa ku gooday. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu soo qoray maqaal dheer, inagoo qayb ka mid ah maqaalkaasi ama hadallada uu yidhi xalay toola qayb ka mid a bartan ku baahinay oo ahayd in ninkaa la dili karo. Haddaba arrintii aan lahaa war ninkaa waa la dili karaa, waa la dhaawici karaa, dadyo fara badan baa loo adeegsan karaa, booliska Soomaaliland baa la rabaa baritoolana in dusha laga saaro. Barnaamijka la qabanqaabiyeyna waxa weeye, horta maqaalkiisa waxa ku jirta waxa u dhignaa sidan, waxaan tegayaa baritoola, dadkaygii baan lasoo tashanaya, hodhohdha waxaasu soo akhriyey, dadweynaha ay soo dhaweynay buuri waa inay booliiska Soomaaliland si fiican ula dhaqmaan, caadifadana aanay kicin. Horta kow, caadifada isaga ayaa kicinaya dadka caadifadooda iyo dareenka bulshadana ka faa'iideysanaya, waa la idilayaayey, waa la ikareynayaa, tolaayay ka kacayda ninka inale waa isaga. Qodobka labaad uu kusii diray waxa weeye Maxamed Abiib wuxuu yidhi gebi ahaanba waxa ammaankayga waa inay booliis ku sugaan. Waa sax, oo qodobka waan kula qaatay Maxamed Abiib, oo ammaankaaga waa inay ciidanka booliiska Soomaaliland sugaan. Mudaharaad iyo haddii lagu soo dhaweynayna dhibaato male, soo dhaweyntuna waa iska caadi, xildhibaankii gobolka tahay, laakiinse lafo timireed maxaali timir laf baa ku dhex jirta. Wuxuu yidhi ammaankayga ha sugaan, waayo halkaa waxaa ka muuqata inay rabshado kale jiraan oo isaga laftiisu og yahay. Waxa kale oo inoo sheegay ima matalaan buu yidhi cidda calamo ama cid kala samaysata. Waxa lagu yidhi adigu iska saar, dhibaato male, yaa lagugu marmarsoon, yaa lagu odhan kan, annagu calamaantaydaanu iska soo qaadanana, adigu waxaad iska dhigtaa ninka aan calamada iyo howlaha iyo waxa aan waruhayn. Isna barax wuu isbaraxay, laakiin wuu la og yahay maxaa keena inuu yidhaahdo magaaladii Buurama, gobolkii Awdal, Soomaalilan, calankii Soomaaliland ka babanayo, inuu maanta yidhaahdo cidda calamo kale bahaj. Waa sax oo kuma matalaan, oo dee xildhibaan qaran baa to reer Soomaaliland, Soomaaliland ka qaata wax ku ah, cashuurteeda qaata, mushaharkeeda qaata, laakiin buu dadkaasi ma matalaan buu. Laakiin waxaanu ognahay oo xogaha la raadiyay la og yahay in magaalada Buurama lagu dhex tolayo calamo, la rabo baritoole in inta lala yimaado suuqa, dabadeedna mudaharaadka lala soo dhex galo calanka Soomaaliya iyo awdal isteed iyo balaayo iyo wax, kuwaasoo ilaa caawiye ilaa maanta ilaa marka la garaacayay, hawshaa laga wado Jabuuti, hawshaa laga wado Qurbaha, hawshaa laga wado Sweden iyo Holland iyo Canada, dabadeedna arrintaasoo dhan la wado. Waxaa la rabaa in marka uu xildhibaanku soo galo buuqaasi booliisku arkaan calamada, marka uu isyidhaahdo booliisku arrintaa qabtana la israsaaseeyo. Israsaaseyntaasi
waxa 99% lala rabaa marka la israsaaseeyo in ninka Maxamed Abiib dadyowga aan Soomaaliland marnaba ka qabin rajada ee raba burburkeega in ay ninkaasi xabad ku dhuftaan. Haddii marka xabad iyo quriyeynta lala soo dhex galo booliiska rasaas markay dhacday la toogta ninka, markaba waxaa dusha laga saarayaa booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo laleeyahay xildhibaanka Bidiriya. Hadday taasi u dhici weydana dad shacab iyo baasha baa iska hor imanaya, mudaharaad baa dhacaya, rabshadaa dhacaya, buuqaa dhacaya, dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya. Rabshadu cirka shareeraysa markay taasi dhacdana waxaa loogu talagalay inuu yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib waan iscasilay 13 xildhibaan ee metela gobolka gebi ahaanba ay iscasilaan bara saabka iyo muxuu ahaa maayirka iyo dadka iyo waxaasna lagu qasbo wasiiradana lama yidhaahdo horgalaatiinuna ma metelaan gobolka dabadeedna buuq noocaasi ka dhasho waay xildhibaanadooda metelay baa iscasilay calanka Soomaaliland guba dabadeedna calankan la siibo la gubo buuq dhasho belaayo dhan dhaxdo. Arintaasi booliiska Soomaaliland sidee baa la rabaa in ay ula dhaqmaan? Kow, waa inay horta si degan ula dhaqmaan, waa in RRU la raaciyo, ma aha booliis. Xaaladani waa very sensitive. Dowladda Soomaaliland laba hayaan inay mudaharaadka ay waxaa faraha kala baxshoy ninka iyo soo dhaweyntiisa iyo waxoo dhan faraha kala cidba raacinba oo isagu intiisa soo dhaweeyey isagu socda ama ha jiidaan ama ha baleeyaane ama ha soo dhaweeyaan sabada lagoo mid booliisa meeshaa loo dirin. Inaa soo dhaweyntaasi si fiican loola dhaqmo, meel walba RRU la dhigo, militariga dhinacyada fog la dhigo haddii ay xaaladdu xumaato, inay khatar gasho inay difaaci karaan booliiska, asluubta waxaasoo dhan si degan loo dhigo, il dheeraada lagu eego, sirdoonku aad loo diro ilaa caawo ilaa iyo wuxoo dhan aad loo eego, la ogaado goobaha waxaan oo dhan lagu tolayo, birtooda lagu balogareeyo, waxa la wada iyo waxyaabahaasi la baaro, aad waxa looga wadaa dhinaca Jabuuti iyo balaayadii waxaas. Haddaba sirdoonka Soomaaliland, RRU-da, booliiska, militariga waa in aad loo tago, aad ha la isaga ilaaliyo xabadda ka baxaysa dhuunta. Waa inaan inankii ama inantii calanka sidata sidooda ha loola dhaqmo. Cidii la qaban kara ha la qabto, cidda kalena waxa weeyaan la odhaano oo yoorgigu joogsaday. Dadka waxaa wada ee kusoo dhex dhuubanaya iyo dadka caadifadooda la kiciyey moodaya in xildhibaankoogii reernimo lagu eryanayo labada ha loo kala fiirsado, waa inay booliisku istajiyaan xaaladan jirta ee lala raba Soomaaliland ee buuqeega wadatana waa inay ka digtoonaadaan. Haddii kale taasi waxa dhici karta in ay wax ka weyni dhacaan, inuu problem ka weyni inagu yimaado, in buuqa la yimaado, waana tala dooray la qorsheynayo. Markuu buuqa ayar dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo booliisku in la yiraahdo waan isxasilay naga baxa halkan taga buuqaasi dhasho tilaas canoodo kale halkan.